برصاب كقبل كجبيل يا حمسة محمد عبدي أو هي ماير كمجلة جبل محمد أمين عمر عبدي ماير كحجين كدق مذا حقيا فرين تدورة توسع حلب أنا كتر سنقولها هديجان كدق مذا جبل أي ما أنت سرس مي أود جير روك عصر يجرون كوين أي مجلة جبل يا حنو تقبل كجبل كرون كاسو لوج مجا عدري أردي أنك عن كاي ما وفرح وحنا اسمها كرون كني فلنا يا دولة توسع دق مذا جبل أي هل كاي وسارة مالية الصومالي لأنه قد تغذي روك لدي جي كرون كاسي سدك الله حسر اسمها كرون كني لوس مي لا مي عصر يا يبريش وسهل دونا doona in loo talaabo garoonkaasi waxaan ugu horeen halkaas ka hadlay injineerka gacanta ku haya digista rooga garoonkani oo ka warbixiyay digitaanka roogani Farax Stadium waa garoonki gabiley ee shirkadda dhiseysana waa shirkadda aanu masuulka ka ahay Pauli Construction Company ee ninka dhigay injineerka dhigayna waa aniga runtii hadaan ka warbixiyo marxalad badan buu soo maray garoonku space waqti badan buu qaatay maanta waxaad u arkaysaa inuu gabagabey yahay waxaan maanta aan u taaganahay roog inaannu fidino inkastoo la soo maray marxalad badan oo maatay isba badan la galay oo hawl badan la galay leebadinkii la galay maanta laakiin alxamdulillaah rabbil caalamiin ayuu xubna soo gaarsiyay kaalay barasaabka gobolka maayirka degmada maayir ku xigeenka xogaya fulinta iyo xilbanaanada golaha deegaanka gabiley oo dhamaantoodba ku dheeraaday muhiimadda uu garoonkani leeyahay waxaan idhaahdeen maanta waxa sharaf weyn ino ah oo aynu ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu goobjoog u ahaano oo aynu gireen gelinno oo aynu gobollo garoonkii rooga ahaa ee Mo Farax Stadium ee gobolka cagaaran ee Gabeley oo runtii maanta ay tahay maalintii koowaad ee la goglo garoonkaasi shaqadan weyn ee adag ee culus ee quruxda badan waxaan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka gobolka Gabeley oo ugu horreeya mayorka golaha deegaanka xogeyaha dawladda hoose oo runtii isku duubni iyo wadajir markastaba ugu heegana inay ugu shaqeeyaan dadweynaha soo doortay jahaynin oo meelo ay ku ciyaaraan meelo ay wax ku akhristaan meelo ay tababar ku samaystaan aan la samaynin farxad bay inoo tahay maanta inaynu goobjoog ka ahaano roogii cagaarnaa inuu dhigano garoonka Mo Farax Stadium oo ka fikirana garoonka laftiisa oo sidii standardka caalamiga uu oolin anoo ka fikirana fiditaanka magaalada anoo ka fikirana in dhalinyarta gobolka Gabeley oo aad u badan ay helaan meelo kala duwan oo kubada ku ciyaari karaan waxaanu u bareenay in garoonka baaxadda leh aanu dhisno oo isaga inta la dhiso dhismihiisa bilow laga dhigo isla markaana rooga la dhigo maanta ilaahay baynu uga mahadcelinaynaa iskaashi iyo dhiiranaan iyo ka hadhid la'aan kadib in garoonkii Mo Farax Stadium oo roogii cagaarnaa yaalo la dhigayo garoonkan waxa ku baxday lacag aad u fara badan garoonkan buuxintiisa oo kaliya ayaa ay lacag badan ku baxday intii lagu qandaraasay qandaraaska markii hore lagu bixiyay ilaa 950 milyan oo kale ayaa galay oo garoonka dib loo geliyay inaynu sidii caalamka yurub oo kale aynu dhigno rogii cagaarnaa ama dooga aha maanta waxaa laga yaabaa muddo dhow inay dhalinyarteenu ku xisaabtamaan marka garoonkan bartaan inay ka soo ciyaaraan garoomada waaweyn ee adduunka oo gabagabo ku dhow oo maanta la dhigayo waxa weeye rogii artificialka ahaa oo runtii aad iyo aad u qurux badan kulan muddo badan sugaysay oo u dheg taagaysay goorma horta la furi doona maanta wata roogii la dhigayo anigu kulli waxaanu hayn dhalinyartii cuslaatay kubaddan ciyaaraysay wax badan baanu garoonka ka tacabkaya hindisihii golaha deegaanka iyo dowladduba ay u dhabaraaday gan fulintiisa waa guulu soo horeystay reer Gabeley waana guulu soo horeetay golaha deegaanka ee Gabeley waa guulu soo horeetay qaranka Soomaaliland wareegii gobollada waxaad og tihiin Gabeley ahaan in sanadba sanadka ka dambeeya ana mashaariicda horumarka soo dedejinayna si kastaba haatee dhismaha garoonkani ayaa wax weyn ka bedeli doona muuqaalka guud ee magaalada Gabeley iyo xarunta gobolka Gabeley wayna Xaji Bulsha TV magaalada Gabeley iyo xarunta gobolka Gabeley